بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، ولا ليال كسور دوادة عشر كيل لباد كساب سنة حقوق دا الرسول عليه الصلاة والسلام. نبي محمد حقوق دا وإلهي سيي عشر كيل لباد كساب سنة وحان كسو هدلني هرو دعير ونو شاقية nabigeenna calayhi salaatu wasalaam intii barashadiisu aynagu la eg tahay ayaa jacaylkeennuna la ekaanaya. Haddii aanan nabigeenna aqoon calayhi salaatu wasalaam, oo aanan baran, oo aanan noloshiisii iyo muuqaalkiisii iyo jirkiisii iyo wanaaggiisii iyo naxariistiisii aanan aqoon, in aan ku daysannaahay way adkaanaysaa. Waxaan idhi casharadan waa casharo aada u gaagaaban oo ilmihii iyo waalidiintii iyo dadkii kale bulshada dhammaanteed wada anfacaya, gaarsiinayana inay si buuxda nabiga u suuraystaan oo u fahmaan oo markaas ay jeclaadaan. Maanta waxaan ka hadli doonaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam weyneyntii ilaahay uu weyneeyey, sharfiddii ilaahay uu sharfay. Waxaa walaalayaal, nebi maxamed weyneyn waxaa ugu filan oo noo caddaynaya weyneynta ilaahay subxaanahu watacaala uu weyneeyey. In ilaahay subxaanahu watacaala uu qur'aankiisa ku sheegay nebi kasta oo ilaahay soo diray, nebi maxamed soo khaatamul ambiyaa ma ahayn ambiyada kii ugu dambeeyey, nebi kasta oo ilaahay uu soo diray ilaahay wuxuu kula ballamay haddii uu nebi maxamed gaaro oo nebi maxamed uu la kulmo oo nebi maxamed uu arka inuu rumeeyo uuna u heeliyo uuna garab istaago uuna gacan siiyo. Bal ilaahay sida uu u leeyahay oo uga hadlayo ila dhagaysta. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay qur-aanka kariimka ah aayadda 81 ee suuratu aali cimraan: waid akhada allaahu miithaaqa annabiyiina lamaa aataytukum min kitaabin wa xikma. Asagoo ilaahay nebiyaashii la hadlay wuxuu leeyahay, ilaahay nebi maxamedow waxaad xustaa oo aad ogaataa markii ilaahay ambiyada uu ballanta la galay oo uu ballanta ku qabtay oo uu ilaahay ambiyadiisa ku yiri, markii ilaahay subxaanahu watacaala markaan idin siiyey ambiyadii ilaahayow kitaab iyo xikmad markii aan idin siiyey, thumma jaa'akum rasuulun musaddiqun limaa macakum, haddana uu idiin yimaado rasuul u rumaynaya waxa aad haysataan, nebi la imaanaya diintiina diin waafaqsan, tawxiidka iyo caqiidada iyo waxa aad ilaahay ka gaarsiideen oo kale nebi wataahi markuu idiin yimaado, oo kitaabkiisu uu sida kitaabihiinu sheegeen uu sheegayo. Ilaahay ambiyadii muxuu ku yiri? Nebi kasta oo ilaahay soo diray muxuu ku yiri? La tu'minunna bih, rasuulkaas waad rumaynaysaan, waa aad rumaynaysaan uu ilaahay yiri. Walatansurunna, waana u hiilinaysaan, waad gacan siinaysaan, waad garab istaagaysaan, waad u gargaaraysaan. U fiirso, ambiyadii ilaahay oo dhan ayaa ilaahay ballantaas dusha ka saaray. Ambiyadii ilaahay oo dhan ayaa ilaahay wuxuu ku qabtay oo kula ballamay nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkaasi waa nebi maxamed. Nebi maxamed hadduu idiin yimaado waa inaad u hiilisaan oo aad rumaysaan oo aad garab istaagtaan oo aad gacan siisaan. Nebi kastoo ilaahay soo diraa ballantaas lala gal. U fiirso, ilaahay muxuu daba dhigay ballanta inta la galay? Ilaahay iskama dayn. Ilaahay wuxuu yiri, aaqrartum wa akhadtum calaa dhalikum isri, war ma qirteen ballantaas ambiyadii ilaahay oo aan idinla galay? Oo ambiyadow, nebiyaalow, ballantaas aan idinla galay ma qirteen, ma ogolaateen, ballankaasna ma qaadateen?
ballankaygaasna garab kama saarateen. Ambiyadii Ilaahay maxay yiraahdeen? Aqrarnaa waaqirnay waa ogolaanay Ilaahay oo ballankaas aad nala gashay oo ah inaan Nabi Muxammed haddana la kulanno aan rumayno oo u heelinno oo garab istaagno oo gacan siino Ilaahay oo waaqirnay waa ogolaanay Ilaahay muxuu ku yiri fashhaduu marqaati ka ahaada arintaas inaad qirteen oo ballantaas ila gashaan maraka ahaada wa ana macakum min ash-shahidin aniguna marqaati ayaan in kala ahay u fiirso ma weyneyna u dhiman Nabi Muxammad calayhi salaatu wasalaam Ilaahay nabi kasta oo uu soo dirtay ambiyadiisii oo dhan ayuu Ilaahay wuxuu dusha ka saaray inay nabiga rumeeyaan ilaahay wuxuu kula ballamay inay nabi Muxammad gacan siiyaan ilaahay wuxuu ku adkeeyay inay nabi Muxammad calayhi salaatu wasalaam u heeliyaan u fiirso walaalayo u fiirsado sidaas haddaan u ognahay nabigu qalbigeena sidee buu ku ahaanayaa ilaahay weynaynta uu weynay nabiga calayhi salaatu wasalaam u fiirso walaalayaal nabi Muxammad waxa weynayn ugu filan in qof kasta oo bini aadam ah oo ilaahay uu abuuray hadduuba nabi Muxammad la kulmo inuu raaco oo rumeeyo inay waajib ku tahay fiirso qof nafla ah hadduuba nabi Muxammad la kulmo inuu rumeeyo waajib ku ah oo uu raaco oo uu diintiisa aqbalo ambiyadii hore oo dhan mid kasta waxaa loo soo diri jiray qoladiisa ama waddankiisa gaarka ah laakiin nabi Muxammad calayhi salaatu wasalaam maya qofkii diintiisa maqlayba waa inuu rumeeyaa markaasuu xadiis saxiix ah muslima nabigu wuxuu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam walladhi nafsu muhammadin biyadih ilaahayga nabi muxammed naftiisu ay yaddiisa ku jirtaan ku dhaartay laa yasmacu bi min axadun min haadihi lumma yahuudiyun walaa nasraaniyun thumma yamuutu walam yu'min bi thumma yamuutu walam yu'min biladii ursiltu ilaa kaana min asxaabi annaar nabigu muxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam ilaah baan ku dhaartay qof kasta oo imaqla oo ummaddan ka mid ah dadka nabi Muxammed marku loo soo diray laga hadlayaa muslimiya gaalba qofkii imaqlo ummaddan ka mid ah ama yahuudi ha ahaado yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam ama nasraani iyo kristan ha ahaado qof kasta oo imaqlay oo dacwadeedu gaartay oo diinteedu gaartay ka bacdina dhinta asagoon irrumayn oo wixii la ila soo diray aan rumayn qofkii dhintaahay ahlu naar buu noqonayaa yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam u fiirso u fiirso qof kasta oo koonkan jooga dunidan jooga cidduu rabo ha noqdo diintu rabo ha aaminsanaado hadduuba nabi Muxammed warkiisa inta maqlo ee uusan rumayn ahlu naaru noqonaya u fiirso maxaa markaas noocad ilaahay siduu nabiga u weyneeyay calayhi salaatu wasalaam qof ayaa wuxuu dhihi karaa qofka dadka diintii hore haystay maxaa loogu qasbayaa inay nabi Muxammed rumeyn diin horeyba haysteen su'aalanku weydiinayaa haddii aad waddan dowlad la joogtid ee dowladdaasi ay nidaam iyo dastuur leedahay ee dowladdaasi dowlad ka horeysay ay jirtay ee waddanka maamuli jirtay ee nidaam iyo dastuur kale ay ku maamuli jirtay dowladdan dambe ay dastuurkii hore iyo waxa ay ku dhaqmaysay ay wax ka bedesho ee ay tiraa kana la nimid qof ma dhihi karaa maya anigu dastuurkan cusub iyo waxaan ku dhaqmaysan ma rabee kii horan raacaya ma dhihi karaa hoo qaladaad ma geli karaa hoo waddanka wax dambi ku ah ma geli karaa maya ma geli karaa qofna ma awoodo taas xabsi iyo wuxuu galayaa jeel sidaasoo kale ambiyadii ilaahay hore ilaahay baa soo dirsaday kitaabka ilaahay baa u soo dhiibtay laakiin nabi Muxammad ka dambeeyay calayhi salaatu wasalaam kitaabkoodii kitaabka dambeeya ayaa lala soo diray waa dowlad cusub oo ilaahay uu soo dirsaday sidaa darteed inuu dowladda nabi Muxammad qof kasta ah raaco ayaa waajib ku ah haddii kale asaga iyo janna is arki maayaan ahlu naar ayuu noqonayaa.
مالن مالمها كم بيد حتى أنبياء إلهي حتى النبياش إلهي أي واجب كتهاي إن النبي محمد خميان هضي النبياش إلهي جوج لهايان أي النبي محمد لكل ملهايان وحكى لهم بناناتين إن النبي محمد خميان مهنا وفرس النبي جن عليه الصلاة والسلام مالن مالمها كم بيد أي سيد عمر بن الخطاب رضي الله عنه أي قرال ملك هل قرال كاسي كتبتي هراء أيوك أها النبي محمد كه الرئيس عليه الصلاة والسلام سيد عمر قرال كمرك أهلي أيو أبوك آد أيو أولاد عوحة كويا له وديني هي هراء وحكة ترجمة يوها سيد عمر آد أيو أولاد عي مركاسو وحوير رسولك إلهيو قرال أيان هلي وكتبتي هراء كم بدو آد أوناكس مركاس أيان نبي عليه الصلاة والسلام وآد أعراض النبي وحناق محونا يري أم تهوكون فيها يا ابن الخطاب عمر بن الخطاب مدين تي ناد كده حوار يرتن دين تي نمية شك إنك جشرة أنا يسأل إن كف الله نمية آمن تن أو أد قرا الله دي هرية وحي الله سوبا هنتين وحي هرا إن أدوبا هنتين مية آمن تن أو تين أو أن كف لنا ويد وفرس رواية كلا كما تهوكت اليهود والنصارى سيدي اليهود والنصارى دين تود قوارارين مي أدينكو دين تين نقود حوارارتان يا فوالذي نفسي بيده إلا هيغا نفتيد أي يدي سكجرتان كورارتان لقد جئتكم بها بيضاء دين تان وائدين لأمد أيضو عط أيضو صافئة بيضاء نقية أيضو صافئة أو أنتشوش iy qalad iy leexin iy kudaris iy kacharis midna aan lahayn sidii ilaahay subhanahu wa ta'ala sidoo u soo dajiyay ayadoo ah ayaan idin la imid ee nimankaas ahlu kitaabka waxba haweydiinina macayla haday wax xaq idin sheegan oo ku beenisoan waa qatar ama wax baadil idin sheegan ee aad u rumaysan halis weey walladhi nafsi biyadi ilaahay ga naftaydu ayadiisa ku jirtaan ku dhaartay لو كان موسى حيا ما وسعه الا ان يتبعني وفي رساله النبي عليه الصلاه والسلام هدي النبي موسى ونولالها انو انيغا اراعو وحا اهين وما بناناتن وفي رساله هل كاسو ما شاء غدن لنا نبي محمد هدو نولا النبي موسى هدو جوغي لها يور النبي عليه الصلاه والسلام انيغا راعده او اراعيو ما اهنا وح كلا اي ودا كلا او فرنا لهد ما جرت aniga mar hadii la isoo diro yiri nabii kaleeyhi salaatu wa salaam warku waa dhamaaday cid kasta ah waa inay risaaladeeda aqbashaa ilaahay wuxuu ila soo diray message ama risaalo ama diin caam ah oo qof kasta ah inuu aqbalo ay waajib tahay xorna qofna uu soo ku ahayn qof xornimo u haysta ma jiro qof dhihi kara waxaan ramaan sameynaya ma jiro had qofku waa dhihi kara laakiin asagii janna is arki ma haya qofkii raba jannada inuu galo qofkii raba ilmihiisa inay u hagaagaan qofkii raba inuu ilmihiisa u baare noqdaan qofkii raba inuu nabi maxamed jiclaado nabi maxamed waa inuu raaca nabi maxamed waa inuu rumeyo walaalayaal guriyeena aan ka dhigno guriye nabi maxamed laga yaqaano yaana guriyeena ka dhigin kuwa ilmuhu iyo caruurtu ay kartoonada kaliya daawadaan filimada ay daawadaan ay gameba gameku ka dambeeyo ku tartamaan guriyeena aan barno xabiibkeenii sallallahu alayhi wa sallam ilmeena aan ka buuxino aan u shidno casharada taariikhda ah oo nabiga tilmaamihiisi iyo quruxdiisi iyo xuquuqdiisi ka tarjumaya ee ay in yar ku sawira karaan oo ay ku fahmayaan nabiga alayhi salatu wa salaam ilaahay ku raaca oo rumeeya oo ku daysada oo jeclaada allah naga dhigo maalinka qiyaamana micigiisa allah naga dhigo wabillahi tawfiq والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.